qor ma hadani iyo hoggaan baahi loo qabo beelaha hartiga way sagii qaybo beegsaday markii xiga 8 buu bedelay baarlamaaniga boosa sadeequ ku cunay 100 kun oo ruuxi maga buriya Soomaaliya yuun rababii oo huraa baxtiyay iyo ninkii Ibn Sulmaan raacay barbarka khaliidka iyo ninkii boqor ku dheefsiyay badheena nimankii gatiya baawarkii xoog barwaaqada dhulkeen iyo kuwii bixiyay ciidan baraf iyo madoobe iyo intaan dani la buuqayno ama ay boolan sida goobayaan bahaladiintu xilka sare inaad beegsataan waa barkumataan wuxuu leeyahay baryahanba buuggii murtida baalka maan roginoo barasho iyo suugaantu male waa la bowsadayo baryo kuma timaadiya inaad qolo ka boobtaaye bannaan lalama egtay xigmada hogan ku beegnayn horaamo iyo kalama dhaco boolahan taaqa iyo bayaan iyo runtaan uga hadlaa maalintii bilan baryo koofu baryo koofu beelaha calbeed beeraha carbeed tan iyo boosaaso bartankii iyo waqooyiga berberan booran iyo awdal balcad iyo banaadiriga xamar webiga baacise buur ayle baay iyo bakool tan iyo biixaani banka bambeelmada shabeel iyo tubo wada bislaanaysa banka suufka beeraha gadood geeska belad xaawo beelaha miyiga iyo dhammaan beled wixii jooga bannaanada kuwa aaday oo badaha jiraayay bulsho weynta soomaalidan baa qudraya baa qudraya soddon san iyo bira dheeriya bahalahaydeen soddon san iyo bira dheeriya baa bahalahaydeen bamka qaraxa boobaha wax jara balalka maadhinka bilaawaha wax gooyo iyo hubka badanka saadheen oo soomaali bini aadanka dhan uga baydheen balana waa la kulanteen belana waa la kulanteen haddii ay beegsi leedahay wax ka baratay beel iyo qabiil badantankoodii iyadoo dalkani baaba'ay oo madaxdu boobayso barsantaha farmaaja mar kale muujay bilicdii baal dahab uu noo galiyo qol iyo taariikh ballantaan lahayn iyo ma jabin wixii ku beegnaa bilad geesi muda maahirkan waa boqranaynaayo una soo birmada wuxuu rabaa inaad badbaadaan afarta bacdi iyo wowga iyo bayd makaykaaj ma bineeyo suugaantu waa lagama baynaane afar kalena aan soo bandhigo bixisa yeelkeeda uhuuraha bakhtiyay iyo ninkii Ibn Sulmaan raacay barbarka khaliidka iyo ninkii boqor ku dheefsiyey badaheena nimankii gatiya baawarkii xoog barwaaqada dhulkeen iyo kuwii bixiyay ciidan baraf iyo madoobe iyo intaan dani la buuqayno ama ay boolan sida goobayaan bahaladiintu xilka sare inaad beegsataan waa barkumataan baaq bay idiin tabinayaan boqolka soomaali riyadiina laga soo baxayo beenriyaad maledhe bahluul iyo dugaag waa horaa weelkii buuxsamay bahluul iyo dugaag waa horaa weelkii buuxsamayay baarlamaanka yimid baan digniin buuxda leeyahay adinkaa xilkiiyo badartankii noogu soo baxay boqor ma hadani iyo hoggaan baahi loo qabo beelaha hartiga way sagii qaybo beegsaday markii xiga 8 buu bedelay baarlamaaniga boosa sadeequ ku cunay 100 kun oo ruuxi maga buriya Soomaaliya yuun rababii